أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. أين وحين هلكن سكوني وأين وقصة وضعيف قلي بلين أوردن إني محوها أرمهاس محوها أين دونين إلو دعية دولة عصب إلهين وبركيه inuu dariiqa sax mariyo, inay lagu diirsado, inay noqoto mid reebta magac iyo maamuus iyo sharaf iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo caafimaadka. Intaa uu sheekhu sheegay oo uu taabtay oo dhan iyo wax kale oo iyadan wixii kale oo loo baahan yahayba Ilaahay inuu sulansiiyo baynu ugu ducaynaynaa, wixii dhibaataana ka ilaaliyo meel kastaba ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa dad badan inay caawa isweydiinayaan, Puntland hal xaflad baa loo samayn jiray, tolow maxaa loo xafladeeyey oo loo badiyey? Si aan markaa su'aasha dad badaniba maskaxdeeda aanay ugu wareerin, ayaan rabaa inaan jawaabteeda idin sii siiyo. Puntland way 20 jirsatay, qaangaadhkii way dhaaftay, waxay samaysay sida aad arkayseen doorasho qurux badan, waxay samaysay doorasho amniya oo aan wax dhibaato ahay ka dhicin. Waxyaabaha quruxda badani ee ka dhacay maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhacay doorashadeedii, inagoo ugu wada ku wada bogaadinayna Puntland oo dhan iyo shacabkeeda iyo maamulkeedaba, haddana waxay istaahishaabaa laysi yidhi, malaha Puntland hal xaflad baa loo dhigi jiray in la yiraahdo Puntland week oo week xaflada la sameeyo. Waxaan u kala qaadayaa soo hormarka ay xafladda soo hormartay oo ay ka soo hormartay xafladihii kale oo la filayay ilaa weegan inay balowdaan, siduu hadda sheegayay Ibraahim. Waxaa keentay dadka reer maakhir inay yihiin dad beesaaniy ah, reer magaala oo xadaarad leh. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye, magaca Puntland waa dadkii budrigaha u ahaa, magacuna sidiisa banaanba wuxuu ka yimi deegaanka reer maakhir koos. Waa dhulkii udugga, macnaha Puntland waxa weeye waa dhulkii udugga ama udgoonaaba iska dheh. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, waxaan kaloo u hambalyeynaynaa madaxweyne ku-xigeenka cusub أحمد علمي عثمان أحمد كراش. وحن كلوهم بليننا رئيس البرلمان كا عبد الله محمد أحمد دوبة دارد. وحن إلهي كبرينا دمان ملاحظة عصوب إلى دورتي إن إلهي حلك أوفر ذيو إلهي إنه سهله. رنتي أرنت وقومهم سنة وحوية إن ملاحظة عصوب loogu duceeyo in xilka Ilaahay u fududeeyo ayaa runtii ah mid aad iyo aad u muhiim ah.
هدي أي ملاح قوليستو لما واحد قوليستي شعب كصومالية أو نبى قوليستي واحد قوليستي شعب كبنتلان أو غيب كشعب كصومالية مركا ولا ليال واحد مهمة إن إنه مركز تورتشين واحد ونعكسن كرنا شقينا ونعجا يهور مركا حلكم معها واحد سهلا وأنا رتي واحد عادي هذا علوس إن قف حلقة هذه بأنا كرنا كرا مسؤولية دائلة هذه مركا هدانا هاي تشاليه ده الصوماليه ده كنول قبل كمان يسوتا ماذا هذا عصب حلينا هاي هم بليو كل يلا بنجا قدوما وأنا إذا لا شقين دونا هدي إلهي إلهي هدي إلهي إدمو قبل قبدي وحن مرة بعضهم هدنا قيا تشاليه ده شرفت بدن قيمها بدن غير ماخر أويو أساسيال أو أهبنتلان Bala yo head, deho, bala yo head, deho, bala yo head, deho, bala yo head, deho, Thank you.
for Somali BC dance troupe. وحمامو سي حفلة هدانو ماذا شديقي الله وحمامو سي حفلة هدانو ماذا شديقي سومالي داوة معسوم مقصود كناهي ماذا حذير ما قيروه ونكم هاديين إيه الدان ميسان أي حفلها داني وهمهين سعيد عبد الله هدانيه والدعي سنتهي سعيد عبد الله هدانيه ودعي سنتهي إنا دلوانا هاتشتها هاي دورنو كدالي بلان لغوه دوهر تايوه دولدي لهوبي بلان لغوه دوهر تايوه دولدي لهوبي وده ما سهرنه ددكوه دنوه اغياهي دوني دا إنشا جوهوك تاديه غا ادارا چبادان ديوان كا تاهاريه قدادانيه يو آداء كويال دو قودي دو ماركا داياهار تو دنبا تغان ديبادايا قودا هب اللهان وكو دونيان اينا داديه ينقوه تال دونيان وحامان مودان امدها شنكشيقيا الله وحامان مودان امدها شنكشيقيا مودان يا شيو مسؤول انترير بلان شرعي قالاقا مودان صدوه اللوغا مهرمي كارين شعب كما تلوه أقوه انتودو تاهي متساري مدان أحمد علمي عسمه نوم سهول سرا عبدي حكين محمد أحمد روبوه لميدا ومدا حذير رب الله نودونيه دودن قرانيا اوان الميه مشحاها رديه قدرا چالية داسمها قرواها سومة چهستيا
على جالية ده اسمها قرواها سومجيستيال الدنيا ده جاها والباباها تشيقق به قران تشيسيقا سوهو مهالية دي كوشيف سدان داد كان سوچي تسوه ماليوه دلكيت جاليا دهان عاها وچي ليهينا نوچي سنا اي انا جركو دهان هو وانچواها بيا انا جركو دهان هو وانچواها بيا دوحدان هذا الكيهيق الدولوه عدو حنبهر سيهاي وحاسوه الديرا يودانيه يودرده رنوضا دوخو ديرير مهاقيريوه دوبابيو السلطان دوخو ديرير مهاقيريوه دوبابيو السلطان مني ما إيادها عاديوه دولي به الربان مني ما إيادها عاديوه دولي به الربان إياد نميدان دعا الكماريهين أودير النقو وحن ليهي ما شاء الله سلامتك ديب أو مركو رئيس وحلاه هاي بدلان هنولاتو بدلان هنولاتو سوماليا هنولاتو هامدو دو أنت أكدي أو سيد الله قد واتي مش هو يسوي يمي حفلة أي سو أبا بولين ماخر باليري ولا قد واتي أي أنا قلت أنت واقصي بلارين أي عينه وعطي سنة نوركنا aan beesha sida laga dhawaajiyo caawa ugu horeysa weeye ama ugu qoyiga America ama dunida oo dhanba waa beeshi oo horeysay ee taageertay madaxda cusub ee Puntland oo u horeeyo mudane Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland uu ku xigay Ahmed Cilmi Cismaan madaxweynaha ku xigeenka iyo Abdul Hakim Maxamed Axmed oo gudoomiyaha baarlamaanka saddexdan nin ayaynu caawa taageerayna soo dhaweynayna anigu warkayga badin maayo saddexdan nin ba saddex kelmadood baan farayaa ku oranaya tawrasaway waxa weeye mar hadii jaaliyadii warsan geli ay noqotay tii ugu horeysay adduunka in ka taageertay waxan in ka filanaa idukuna wax qabadka Puntland marka horeysa inuu cadaalad ku dhisnaado oo gobolada Puntland oo dhana cadaaladda u qaybisaan marka labaad anagu mar hadaan nahay jaaladii horeysa inay taageertay waxa uu horeeyay inaad u qabataa weeye beesha gobolkeeda marka waxaan leenahay reer maakhiro waad ku mahadsantihiin caasimadda casunteen dawladda aad u hambalyeeyseen fadhiga aad bilowdeen gobaatiin gobu dhashay marka waa mahadsantihiin marka ugu horeeyay inta badigeed waxaan hambalyeeyay halkaan uga jeedeynaa sidaas oo kala ah iyo bogaadin dawladda cusub ee Puntland ee la doortay ee uu hoggaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Garaash iyo saaxiibkay walaalkay run ah ee ah raisul baarlamaanka Cabdi Xakiin Haaji Maxamed dhoobo daareed waxa jira dadku waxay yiraahdeen classmate dadku waxay u yaqaaniin dawad garanaysan waa dadka isku iskoolka dhigta anigu Cabdi Xakiin waxaan isku nahay mosque mate dadka u jilciyo waa saaxibul masjid masjidka saaxib ku ahay oo isku baranay oo Ilaahay ka rajaynayna ma taqaana maanta nin islaama oo wanaagsan oo Ilaahay yaqaan oo dhalinyaro oo mutacallima way ninkaas Ilaahayna waxaan ka baryaynaa asagay meesha jooga garbkiisa Ilaahay inuu galo waana hubaa wanaag mahan inuu saxumaan keenaynin markaasna waan u hambalyeeyayna dhamaanteen waxa weeyaan marka dawladda Puntland kuwii hore oo soo qabtayna meel wanaagsan bay gaarsiiyeen kuwana waxaan rajaynaynaa inay meeshii hore ka sii wadaan oo ay wanaag gaarsiiyaan Ilaahayna la garab galo waxaan kula dardaarmaynaa
سيدي هالكام بلغا شاقي إني نقضان داد إسلاما أو إسلام دالي أو إسلام كأفتر صدا أو منكر كاللد دقالما أو آن قلياشو دا يميحتو يدو دا إيا عرادو دا آن سل إيرادو قردقين موسيكو إيو وحان أنفع لحين أي أقردقان حكمت تالو هرومر ميداين دفاع إيو ودنكا يعني سيدي نمانكي هرو هاد كهري وكشاقين هايين إني إليه صدقالها كبعيان هاد وحان مغل هايي قوليها ميلهان شوغا ميلها كوضها الله يعني وحان كبرتي ورلوغيت ورلوغيت مركا وحان ورلوغيت آير كم مغل هايي قاد كي عريري قليين وعنشورتي ككرديين وشعب كي ودبالدق هيا إلهي وحان كرحجين هاي إلهو لقرب قلو وحان مركا هوليلي هاي وإلا دا هاي ساك سماليها نولاتو سماليها نولاتو أتكين مقل مايو سمالي مينان سماليها مدودو قدلان ها نولاتو هره هاو مرتو وحن وحن فضلين نابا وحوهي درينكا العاوة موجين إيسان ومالي هدهي دون إيسو إيني هره مرتو مركا قوهن رئيسا وحوهي إيني درين هشو سيدا عاوة إذن كموغتا وإذن كوهن بليينيا غير ماخ تلواتنا وحوهي إيني من نباه هشو تصدحاتنا وحوهي إيني أقوان إيو دقالة هشو تقوسي درنا وحوهي إيني نباه هشو إنهو هدينو صوبالينا هاي هدينو إنهو صوبالينا هاي وحنو كسو بوكسني استعمال كنا غن مايو وقت دير بونا قاتي دبنا نقول عني دولة نبنا قادرني هرين عمرني دكو أدون كان حضارة هو يسوق الهرية ما ينبغى متباتني مد باللغة مد كلا اللغة مد كلا صوب حدا والو يسعطى حدوك كو مركان إذا كبل عورنا ماخر وحي هاي حدارد هوري وصوب حدي وحبار لغي استعمار كو كم لها إيجونا ويس لخير لكن هذا هو موضع درين إني شسوك عيان ومدوبان إن ويد مادي قبي موران إنان معاني يايو مادا قبقا أنيغو يربان ماهر كواهاي إيغا مالاوا تاد مرتدا يغو مالاي Iga malawa taad murtida yugu malaysini Maga wirta meesham fadida madada nubuda Murwayo ila mudana yal magan ila waye Murwayo ila mudana yal magan ila waye مدعدين أنا أنطورني مغاني لوي بلانا سميلي كدفا مغاني لوي غير ما خلوا مضيعين مغاني لوي غير ما خلوا مضيعين مغاني لوي حفلة دان لما موسينا مغاني لهوي حفلة دان لما موسيا مغاني لهوي مضح دينا انطورني مغاني لهوي أفرت معني وحان مرير الرجي أفرت معني وحان مرير الرجي إذن كنا ما شينا يا مغاني لوي كوا ميري يا كل دغام مغاني لوي
علوم من هاجد أقريا مغاني لهوي مروي إلى مضانا يال مغاني لهوي مروي إلى مضانا يال مغاني لهوي مضانا نانطورني مغاني لهوي برلمان كوا مضانية مغاني لهوي مامول كان كوين وحولي مغاني لهوي برلمان كوا مضانية مغاني لهوي مسلمين تمي شان فرديدا مغاني لهوي سعيد ومرتضى نو حيانا مغاني لهوي هو ايقا قبا بحالك وحنفلنا دولة عصب إما بالقبلات كبتلان أو هرمود ككيا هاي مدحينا سعيد عبد الله داني إنه صار لسا مسؤولين أما هو سيراء طيفي عنه مهمة دوين وحوية نكستا أو نقول يو سير أما مسؤول لقد جيا إنه النقطة نن حلك هاي جدًا كرا إيه أنا هين نن مجرم كي مادة تصالة هان وحلرني بقرة أيا waxa uu jecla socdaalka in uu ugaarsado oo uu keenta galo todobaad kasta waxa uu la tashan jiray wasiirkiisa dhinaca hawada ama saadaasha hawada dabeytana wuxuu weydiiyaa markasta in hawadu ay leedahay duufaano roobab iyo daadad iyo in hawadu fiican tahay wuxuu rabaa uu sheegay ilaahay wuu ugu toosiya maal maal maxaa kamida ayuu yiri waxaan doonayaa inaan safro maxaad u maleeyaan todobaadkan سادة شهودة وحكوين هود وصافي آد بيوناك سنتهاي شغلة قبصو دبي تحاس كيسي بوك حايستي ووحو سير هود وصيدة نكاسي ورشاقي وحو قلي كاينتي كاينتي مركو ساعدة كتري ايا الرب عريا نولس قبصدي دوفانتي ودرريد ايا كعضي قيل قيل باي قلان بقركي ايانتي لسعود ايوغو كاينتي دحول ايا ايا وحار كان عريش لسن oo dameer ku horxiray markay gudaha galeen waxay arkeen nin dab iska kulaalaya oo aanay ka qasnayn ninkii buu weydiiyay wuxuu yiri miyadan la socon in sida uu ogaatay oo aad guriga ugu jirtaa oo aadan duurka u gelin miyad la socotay hawadu inay xun tahay oo duufan dhacayso haa buu yiraahday waa la socday ma ninkaaga cariishka iska dhex jira haa oo hilbaha cunaya oo nabada ku jiifa ha sidee ku ogaatay marka wuxuu tuunsay isagoo boqora inuu ogaan waayo ninkan miskiinkiina uu hawada la socdo wuxuu dameer ma ku aragtay banaanka ha dameerkaas ay sheega boqorkii baa yaba wuxuu yiri adeer dameerku siduu kugu sheega wuxuu subax markaan soo kaco intaana shaqada bilaabin ayaan eegaa dameerka labada dhigood haduu kor u taago hawadu aad bay xuntahay labada dhigood haduu laabo hawada aad bay u fiicantahay ilaa shalay wuxuu bilaabay baahliyo kor u taagay aakhirkii wuxuu dameerkiiga iibi wuu isu sheegay lacag aad u fiican buu la qaaday hawada wuxuu yiri waa ku kala dameerkii wuu iibsaday wuxuu la tagay qasrigii wasiirkii saadaasha hawada ayuu ka bilaabay guduhu dhigay dabeytana wasiirradii buu la shiray wuxuu yiri wasiir cusub ayaan qoray shaqadii saadaasha hawada kii horena gudahan dhigay ninka odayga way loo ciseeyaa loo ixtiraamaa sidii wasiirka wasiirku magacii dameer dameer dhalay maaha bini aadam waa xayawaan wuxuu qaadanayaa mushaharkii haddii ilaahay ku reeyahay wasiirka laakiin shirarka kama soo qayb galayo ixtiraamkiisu idinku leeyahay waa wasiir tayo wanaagsan dameerkaas wuxuu dhaamaa wasiiro badan oo soomaaliya ka hawlgala waxaan filaynaa saciid dani in uu xulo niman tayo leh oo shaqadoodu ay noqoto mid loo aayo anigu aqoon badan baan u leeyahay madaxweynaha la doortay saciid cabdulaahi maxamed dani ilaa 20 sanadood baan aqaan ugu yaraan waxaan u maleynaya dadka ugu badiyaan ahay dadka meesha jooga arday badan buu ka soo saaray iskuulka aan dhalay waa nin ehel tacliimeeda oo tacliinta bari budlaan hadda taal ninkii fariisiyey ama kow ama labu ka yahay dadkii ugu horreeyey oo bilaabay
aan waana mudan yahay maanta inuu ka noqdo madaxweyne ee Puntland aad buu mudan yahay runtii aan waana soo hambalyeynaya isaga madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku xigeen oo aad loo ilaawarmay ku xigeen koobaad iyo ku xigeen labaad intaba aad baan u hambalyeynaya aan inta dabadeeda waxaan rabaa inaan ilaahdo aan waxa weeye qodobka aan rabaa inaan fariin ugu diro madaxweynaha waxa weeye Puntland 20 sano ba hostage waxa uu ahaa 6-6 nin oo baarlamaan ah waan meel ugu xireen 2 milyan oo qof baa ku nool Puntland markay u yaraato at least waxa weeye in la helo xisaabtii faraha badnayd iyo doorasho rasmi ah oo cod iyo nin ah reer maakhir oo dhan baa salaam hayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha kulligu waa salaam hayaa salaanta ka bacdi waxaan salaam hayaa reer Puntland oo dhan iyo madaxda cusub oo u horeeya madaxweynuhu ku xiga raysa baarlamaanka ku xiga madaxweynaha ku xigeenka kulligood waa salaam hayaa anoo salaantaydii iyo salaantii gabdhaha wada ayaan salaam hayaa gabdhaha reer Puntland oo miyaa buris jooga North America ayaan madaxda salaan uga wadaa salaanta ka bacdi madaxda cusub waa taageernay anoo wada reer Puntland nahay oo reer miyaa buris gabdhaha miyaa buris lahay waa taageernay taageero weyn baa la garab taaganna inta waa madaxda raisul waad baarlamaanka ugu horeeyo caawa 4.5 kan lagu joogo Puntland ka soo jeedo xafladaana magciisa ay ku socoto aad baan ni taageernay xafladan caawa waxaa hormood ka ah beesha warsad gali baa ka ah laysu dhundhuuman maayo xafladii weynayd oo Puntland oo dhan isku duublayna waa gadaal waa 26-ka sida naloo sheegay waxaan leenahay beesha reer maakhir aad baad u mahadsantiin maadaama xafladdii adinku aad bilowdeen xaflada ka bacdi dowladda cusub baan la hadlayaa dowladda cusub waxaan u sheegaynaa dowladdii hore wax badan bay samaysay wax badan bay qabatay dhismiyaal badan iyo waxqabad badan iyo ayrboro iyo wadada eeldaar eere gaabo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xalfadan quruxda badan khaasatan reer maakhir waa uga mahadcelinayaa sida ay isku abaabuleen sharafta iyo wanaagan quruxda badan ummadda reer Puntland oo dhan ayaa maanta xalfadda ay wada fadhido quruxda ka muuqatana aad iyo aad baan iga mahadcelinayaa mar labaad mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacdal salaan waxaan ni cadeynayaa nii sheegayaa Saciid Cabdullaahi Dane inuu yahay nin caloolfiyo u caloolfiyo ummadda reer Puntland u caloolfiyo in madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Dr. Cabdul Maxamed Cali Qaas meeshu wax keenay inuu wax ku daro madaxweyne kastoo yimaadana meel buu wax keenaa waxaan rajaynaynaa madaxweyne Dane sidaan ku ogaahay oo aan ka mid ahaa tiimkii la shaqeynayay ololaha kula jiray kaambeenkiisa nin ummaddiisa u calool furan ismadiisa dhageysto aana ahayn nin albaabadiisa xirmaan albaabadiisa Saciid Cabdullaahi Dane madaxweynaha dowladda Puntland albaabkiisa way furan yahay number 1 isimada waad aragteen wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay oo isimada la shirqada u sameeyay haddaad aragteen wuxuuna ku talagalay waxa ahayd in dowladdiisa isimada ay ka noqdaan inay daawadaan aan la faragashan golaha wasiirada u soo magacaabi doon golaha wasiiradana nan dhalinyaraa oo waxbartay oo la shaqeynaya wey mar labaad imir saddexaad madaxweynaha dowladda Puntland runtii aniga Saciid Cabdullaahi Dane ama Dr. Saciid Cabdullaahi Dane abaal buu igu leeyahay ardaygiisan ahaa waxaan xusuustaa markii waddankeenu uu burburay oo dadkii ay qaxeen waad ogtihiin in dadka wixii aqoonta lahaa sida aad idinkuba halkan u timaadeen waddanka laga qaxay isagu kama qaxin wuxuu bilaabay in uu da'yartii markaas kala go'a waxbarasho uu ku dhacay ee iskuulladu ay burbureen inuu yabyabo wixii iskuul ahaa ee meeshaas gobollada bari ka jiray gaar ahaan magaalada Boosaaso waxaan xusuustaa markaa Saciid Cabdullaahi Dane in uu iskuulkii ugu horeeyay uu sameeyay meeshan ay ku taalo xarunta dowladda hoose ayuu ka bilaabay halkaas waxaan xusuustaa waxaanu ku fariisan jirnay markaas kuraasimaanu haysan daasadaan ku fariisan jirnay
marka Saciid Cabdullaahi aad baan uga mahadcelinayaa waxaan filayaa guushiisa cidda horseeday ee qaybta ka ahayd ee aan u mahadcelinayaa waxay tahay dadkii uu isagu wax soo baray iyo ardaydiisii oo campaign ballaaran ololihiisii doorashada ka qayb qaatay ilaa ay ugu abaalgudeen inuu kursiga ku fadhiisto oo dalka hoggaamiyo Saciid intaa kuma uu ekaan markuu aabbaha waxbarashada ee gobollada noqday wuxuu u tacbiray waddanka Maleeshiya halkaas oo tacliintiisa higher educationka uu sii siyaadiyey markii horeba isagoo jaamacaddii ummadda ka baxay in uu tacliin sare ilaa iyo PhD iyo masters uu kusoo sameeyey waddanka Maleeshiya kadib bulshadii halkaas ee ganacsiga wax isku dardarsaday ayaa waxay ku aamineen Saciid amaane ay ku tuhmayaan inay u dhiibaan shirkadda ganacsiga ee Tawfiiq la yiraahdo shirkaddaas oo uu iyana guul gaarsiiyey gobollada Puntland dhammaanteed wuxuu ka hirgeliyey Saciid iskuulo waxbarasho gobolka jaaliyadani ay kasoo jeeday ee magaalada Baran iskuulkii ugu horeeyay ee meesha laga aasaasay ee arday badan ay ka aflaxdo ka baxday oo la yiraahdo iskuulka Furqaan oo ilaa high school ah ee ninkii sameeyey ayuu ahaa bulshada Puntland runtii waxay ka abaalgudeen oo ay ka falceliyeen wanaagii uu sameeyey iyaga oo ku abaalmariyey inay dhahaan hoggaamiye Saciid Cabdullaahi Dani waad u qalantaa kursigan asxaabtii iga horeysay Maxamuud Cali Ciid ka mid ahaa oo Maxamed Bulxan ka mid ahaa deegaanka laga sheekeeyey deegaankaasi waa deegaan qiimo weyn ugu fadhiya dhulka Puntland waa deegaan cadow ku dhex nool yahay waa deegaan waxa ku nool aawadii ay sahlanaatay diyaarada ajnabi oo Jabuuti ka soo kacay inay garaacaan waxa halkaa lagu tirtiray oo laga dhegalaa dawladihii iyo dadkii mas'uuliyadda hore hayay waxa aydinaan caawa magacyadooda aqoon oo la yiraahdo endangered species oo ay ka mid tahay bayracda iyo calakuda iyo shimbiro gaar ah oo aan meel kaleeto dunida inteeda badan ka cidhib go'ay waxaa la tirtiray dhir iyo deegaan ayaa aad iyo aad loo waxyeeliyey maadaama ninkan qolada tan dowladda qabsatay oo uu ka mid yahay madaxweynaha aqoon lagu majeertay isaguna uu maalintii ugu horreysayba dheganugeyl ka bilaabay oo waa wixii iigu horreeyay uu yidhi layn buu meel ku soo qoro wuxuu yidhi inaan dadka la tashanaan rabnaaya halkee idinku xanuun badan marka waxay noqotay xaajo uguba taasina oo aan hore loo aqoon marka waaba laga yaabaa inuu warkeenna kan caawa dhegaysan doono wayna u badan tahay mar labaadka waxa weeye waxaan soo dhaweyneynaa madaxda cusub madaxweyne Cabdullaahi Saciid Dani madaxweyne Axmed Cilmi Garaash guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Xaaji Maxamed Axmed Dhoobo Daareed labadiisa guddoomiye ku xigeen iyo xubnaha baarlamaanka ee cusub waa soo dhaweyneynaa waxaanu leenahay soo dhawaada waxaanu u malaynaynaa qoladii hore wixii ay qabteen oo muuqda inaad wixii ka dhiman qaban doontaan wixii qallocdan inaad aad toosid doontaan hal abuurkiinana ummadda reer Puntland ay ku horumarin doonto waa idiin ducaynaynaa waa idiin siboodsannahay waanu idin ogol lahay waanu idin la shaqaynaynaa annagu qurbahaanu joognaa waxaanu u mahadcelinaynaa dadkii soo doortay baarlamaankii guurtidii soo xushay mujtamaca reer Puntland aad baad u mahadsantay waxaad soo cusheen dad wanaagsan dad eheluddiin ah dad hoggaamin leh dad dulqaad leh dad aqoon leh dad dhaqanka iyo diinta iyo dadka iyo dalkaba yaqaan baahida dalka iyo dadkana yaqaan baad soo xusheen marka ugu horeysa maadaama caawa ay tahay maalin taariikheed dadkii xaflada tan ka soo qayb galay rag iyo dumarba ee soo ajiibay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aad baadna u mahadsantihiin xaflada tan aynu u dhignay dowlad goboleeda Puntland ee cusub madaxdeeda madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka
هل قدوب او كليا بان كدريا انتي هل كان لغيري هل كا قدوب حوية ان شعبك اياو حلهاد لي مدحدود ايو لهاد لي وحنا اي كويراه دين هل تيح او قباي اه او قابن بيراه دين شعبك هاد لي وحيري اوربانو نهاي آد هوغانك ايدين كوهايسان هوري هادا ايدين آدان ويدين ايدين ديب هادا ايدين آدان شمبانو آخرين حد با مدحدا سيدا لغو عرقوبا اونكو فلايا بادي شعبكو انتاسو يري مركا فرهيم ويه ان شعبكو هوغان وحاواه مدحدا هادين مدحدا و هوغانك ايدو قلوعدو شعبكو صوما نغضو هوغانكي سنوا قلوعدا إلهي وحنو كبرينا إنو قدعينينا هوغانكي توسن إلهي وحنو كبرينا إنا نغضان كوي إنو قهقا توبتا توسن كوي هرمارينا قارسية كوي إنو تشيدي يمحايا هيتوي وحا إنو طبانينو إن إنقنا وحا أن لايهاي وقتي جاني إيو محايا هيتوي حفلة داني وحيكو سوكوبان تاينتا هذه آد بادو ما تسنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.